munaasabadan oo ahayd mid kulmisay badiba haldoorka aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta beesha degmada qorlugud gobolada togdheer sool iyo buuhoolde ayaa ka qabsoontay hoteelka imperial ee magaalada hargeysa waxaana munaasabadan taageero la xadla loogu muujinayay caleemasaarka dhowaan la filayo in lagu qabto degmada qorlugud ee suldaan xasan cabdilaahi axmed xasan mataan kaasi oo dhowaan magaalada burco lagu shaaciyey islamarkaasina lagu qabtay munaasabad lagu iclaaminayo xilliga la caleemasaarayo aqoonyahankii kasoo qayb galay madashan ayaa sheegay in beeshoodu si weyn u taageersan tahay caleemasaarka suldaan xasan iyagoona sheegay in lasoo xilay shaqhsigii ugu habboonaa ee hogaamin lahaa sandalada guud ee beelweynta degtag degmada qorlugud ee gobolka togdheer aqoonyahankan waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waxaanu halkan taageero iyo hambalyo ugu diraynaa go-aanka beesha salmadow ay qaadatay ee lagu caleemasaarayo suldaan xasan cabdilaahi axmed mire arrintaas waanu bogaadinaynaa waanu hambalyaynaynaa wax allaale wixii ay sharaf iyo milgalahaydna waanu ku taageeraynaa waxaanu leenahay ilaahay ha ka dhigo suldaankii beesha ururiya ee midnimadeeda iyo walaalnimadeeda iyo isku haynteeda iyo iskaashigeeda kii ka shaqeeya ilaahay inuu ku ilhaamiyo ayaanu ilaahay uga baryaynaa halka waxaanu isugu nimid taageero waxaanu taageeraynaa suldaanka beesha sulmadow magaciisana la yidhaaho xasan cabdilaahi axmed mire waxa weeye marka hore suldaankaanu taageeraynaa waa suldaan sulmadow marka xigtana waa suldaan maxamed abakur marka xigtana waa suldaan habar jeclo suldaanka aanu taageeraynaa kabalaadhka intaa la eg weeye maanta ragga halkan isugu yimi waa aqoonyahanadii iyo siyaasiyiintii reerka beesha la yidhaahdo sulmadow waxaanu halkan raggu isugu yimi dhammaantooya baanu isugu nimi in aanu taageero u muujino suldaanka la caleemasaarayo 16-ka bisha lixaad haddii ilaahay inagu simo suldaan xasan cabdilaahi mire xasan cabdilaahi axmed mire waxaanu somalilan shacabka somalilan beelaha kale ee somalilan iyo dhammaan dadweynaha somalilan aanu u caddaynaynaa in ay beeshu isku raacsan tahay suldaanka si buuxda ayaanu u taageersannahay waxaanu nimina wax kaleba ma yahayne suldaanka beesha sulmadow loo caleemasaari doono bisha lixaad inaanu halkan maxayada annaguna taageeradiisii ka muujino qoladeedii aan ka qayb galin caleemasaarka burco ee hargeysa deganayd inay halkan ka muujiyaan inay taageersan yihiin suldaanka beesha sulmadow samaysanayso mana aha dee xusba siyaasi oo lagala raacayo mana aha maxay ahayd gobollo waa dantii reerka iyo midowgii reerka adduunka horumar buu sameeyey ilbaxnima la gaadhay boqolkii sannadood ee lagu soo jiray guddiyeynta soolamadoweynta da way soo dhammaatay adduunyadu way horay u gudubtay waxaa loo baahan yahay in casriga lala shaan qaado de beeshu ay yeelato hoggaan keliya oo aan la isbarbar yaacin zakariya sudeysi telefishinka sahan hargeysa